وزير وزارة قرشين الدولة ده فدرال كي الصومالي يا جمال محمد حسن يا كون حقوريسي يلقى اعتقار كم هوقان كردقن كا قبل كسناق وركاسي وحبرنا وصدر وريها يغلقاسي نوجوغا محمد حسن دلو وزيرك وزارة قرشين تي حريرك عالم بجاه دولة فدرال كادلك الصومالية جمال محمد حسن أي واحد زيد هرون لوجو سودوي مقالة دبران قبل كسناك مزولين كترسن بنتلان قدوميها قبل كسناك سلطان سيد سلطان عبد السلام يشاع بعض ترى بدن أي سودوي وزيرك وزيرك أي وجدد الصعداء الكيسوكو الشيقي إن كوسا ليسن يهي إنو وقادو حالة الرسمي قاية كجرتا قبل لدى بنتلان وصعداء الكوكو مراي وحنا ودد كاس الشيقي إن اللي حقوق يهين صوماليا انتي ذاكلي قدوميها قبل كسناك محمود اسماعيل عيوني وزيرك وزارة أمنك بنتلان عبد الله يوسف دولة دي وقهرين كهالي مناسبة سعود وينتا إن كوسا دوين قبل كسناك إلهي لقصوا بلاب الظاهر إلهي بران برشدة دي كلا دوين دهالك إيمانت إن لجوكتو إن كوسو دوينو وزيرك وزارة قرشينتا هرمانتا مالقشيك يا هرمانتا دقالها دولة فدرالك الصوماليا مدانة جمال محمد حسن محلية أنها مدانة كوسو دو قبل كسناك وحان كلا سو دوين إن وفتك الله سعوتا وحل ما ندى فدرالك وزيرة دولة بنتلان وأنا أنا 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 degmooyinkeen yar yar iyo tuulooyinkii ilaanu ka imaneynay muxuu ahaa baran waxaanu soo maray wadada laamiga ah oo la dhisayo oo runtii iftiin mustaqbal ah oo soo socda ah sultan sida sultan abdusalaan ayaa soo dhaweynta wasiirka waxa uu u sheegay in jamaal uu yahay masuul mudan in la soo dhaweeyo wasiir soo dhawow wasiirka qorsheynta qaranka waa ku soo dhaweynaynaa aad baan ku soo dhaweynaynaa safarka dheer oo aad soo martay meeshu ka yimina waa meel aynu garan karnaa xamar ninka ka yimi oo maanta baranaysa soo taagay inta uu soo socon karo iyo waqtiga uu qaadan karo iyo dadaalka uu sameeyey iyo dhibta uu soo maray waa garan kartaan waana u mahadnaqaynaa waayo dowladda federaalka ah ciddii ugu horreysa ina soo gaadhaa waa wasiirkii koowaad gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida loogu soo dhaweeyay deegaanada Puntland uu booqday inaan idinla joogo magaalada Baran waa xafladan quruxda badan in kala soo qayb galo waxaana aad iyo aad uga mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka degmada Suldaanka dhammaantiintay isu xilqaantay inaan soo dhaweeyso xafladan soo diyaariso waan ognahay ilaa shalay ilaa xal ilaa saakeenana fariisan aad iyo aadna ka mahadnaqaynaa runtii waxay tusaa kalgacalka iyo walaaltinimada iyo soo dhaweynta fiicanaad noo haysan aad badan ka mahadnaqaynaa waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan idinku nimid maanta waxaan ka yimid xamar markii ugu horreysa waxaan idiin sidaa salaan aan ka wado madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre salaanta kadib waxaan halka imid laba arrimood tan koowaad oo ah inaan u kowrgalo ogaano xaaladda uu degaan ku sugan yahay oo balaan imaano aan nala ka sheekeyn aan imaano aragno aan aynu tashanno bal waxaad u baahantihin inaad noo sheegtaan tan labaad inaan idiin sheegno in dowladda federaalka ee soomaaliya ay dowladdiini tahay wax allaali waxaa xuquuq ku leedihiin iyo wax allaali waxaad uga baahantihiin ummadda soomaaliyeed inaad la mid tihiin xuquuqdeena aad helaysaan gabagabadii wasiirka ayaa waxa uu booqday xarunta jaamacadda maakhir oo dhowaan laga dhisay dhisme casriya maxamed xasan tv ga somali cable magaalada baran